مدن مدحويني هذا هاي شعبي في سومالان هذا إنه هاي حلي بنا ده أنو الدولة ده هو عاصمة دكومة ترينا وماير كون جوه جامين أيوة وحكر عضي الدنيا ده وحفر بدن شن يلا بعدين مليون أيات ضاد كقاضي كونفر يبل دويني مشا شن يلا بعدين كون قيس ما كون فوايو كوهوي وايو كغروي إن كان مصيبة قيس ما إن كان سو قارو قيس كنا هم كيس هذا هذا كربة تواتيل وبدور من أركيس وده داورسي آدي آد بان خورت كاجم ما هاد علينا marka labaad baligan waa baligi labaad kaasoonki koobaad buu hayaa hawsha hore ka dhacday ee habeenimada uu gurmatay een kana waa baligi daami oo isaguna waa baliga labaad halkan waxa biyo way fadhi jireen barigi hore ee bilgo caadiga ahaa imikana waa kuwa guriyooda dhisay dadka hadii la taabto istiraada ka hagaaji biyaha intaas soo jeer baan halkan intaas soo wadaan ka saaro meedka meel laga qaadamay lahayn jireen ka bacdi markaan wadooyinka saarinay dadku way nacaayeen waxa la hayeen dad yar tibay ku ay ku kibriyeen iyagoo calool waaweyn oo way nacaayeen haddana maanta masiibada tibi ilaahay horta waxaan ku mahadinaynaa maadaama aan waxba inaga soo gaaray ilaahay baa mahadaale maanta in loo taliyo oo dadkii lagu taliyo oo aanu meel dejinno diyaar baanu nahay dhulkiina waa loo hayaa wuu yaalaa dhulkii dadkaas laakiin marka la doonayo in la raro wixii sandaqada haystana sandaqadahooda loo raro wixii kalena hooy hooy loo sameeyaa bay u baahan yihiin oo dhulkii wax looga dhiso sandaqado haddii maanta aynu 100 sandaqado dhisno waa baliga hareeris way banaananaya dhulkiina ay dawladda hoose keento bixintii dawladda hoose inteedii badnayd ninkii noogu khibrada badnaa dawladda hoose bixiyay xildhibaan timo hadee waxa weeye maanta halkan waxaan u diyaarinay in waqti notice ku siinay dadkan in halkan dhaamka dushiisa la baneeyo annaguna aanu dadkii halkii u kagno kabacdina dhaamkaas oo mushkilad ku haya magaalada iyo labada dhaam ee kaleba inaanu biyaha ka jabino dabadeedna la biyahaasi aanu samayno drainage ay ku dhacaan mid waliba dooxa hadduu yahay ka qudhacdheer hadduu yahay kan muxuu ahaa daami iyo hadduu yahay ka xawadigaagtaba saddexda dhaami dhaam baynaan ku sii deynay biyaha laba ka mid a iminka dhaamka qudhacdheer sid maalinta habeenka dhawada masiibadu ka dhacday wuxuu deganaa ninku gacankii ay biyuhu soo gelayeen isagu muu lahayn dembigee waxaa lahaa ninkii sandaqadaha ka dhisay nin baana karayn jiray ninkaana hay-adaha booliskan u gudbinay iminka waxa weeye ninkaasna in wax laga qabto dhaamkin intaanu dadkii ka rarno iyagana inaanu meel dejino halkan dhaami ciddan dul degan oo dhan inaanu intaanu ka rarno aanu meel dejino sidaan aanu dhaamkii ku sii dayno kabacd inaanu ka dhignay istaanadii ay ugu kala baxayeen hadday hawdka tahay iyo hadday tahay muxuu ahaa bariga hadday tahay iyo hadday galbeedka tahay waxa weeye waxaa taagan mar kastaba suuqii waxaa naga mashquuliyay basas u kala baxaa galbeed ilaa boorama iyo ilaa burco inaanu kuwaa usoo rogno halkanna qayb ka mida degmada gacan libaax oo dabdemiskii ka maqnaa inaanu qayb ka mida dabdemiskii aanu uga samayn aad baa mahadsantihin qoladiina dowladda hoose waxaan ifarayaa cirka waa tusay baligan uu buuxaa inaanay biyuhu magaalada ku jabin ee biyaha floorka ah la furo dadka deganna sidii ma loo geyn lahaa iyagana khatarta looga badbaadin lahaa kuwa kale looga badbaadin lahaa qabataa qorshayaashiina kale ee magaalada iyo waxa qabaraysaan idinkaale waa hawshiina waydii sugaysaa qorshaha fogay laakiin 4 saacad inu joogno daruurtaa taagan iyo biyaha buuxa iyo magaalada waana kala furtaa ama habeen shaqeeya ama maalin shaqeeya ciidanka doontaan u gurmad u dirsada haddaa ciidanka xoog ubaahantihid haddaa ubaahantihid baldhowsarro hadduu shicib leeyahay haddii dowladdu hayso dhammaanta loo gurmado magaalada sida ugu yaray biyahaasi aanay ugu fatahayn ayaa mid ka mid ah 4 saacad soo socda tima cadow mudane madaxweyne waxaan kugu soo dhoweynaynaa dhaamkii jigjiga yar run ahaantii biyihiisu iminka way ciirciirayaan waxaana weeyaan haliso badan baa ka imanaya butaacada halka halkan waa halkii ay biyaha ku celinayay dhaamku maalmahanba maayarku iyo golaha deegaankuba naftay wadnahay farta ku hayeen dhaamkii daamiya kii qurcdheerna waa soo marteen dadkii waxaanu uga taaglaanay meelihii biyomareennada ahaa habeeniya maalina intaa waa loo digayaa dowladda hoose waa u digaysaa insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaynu qorsho
ay dadkeenu kaga badbaadaan biyahan aynu kaga sii dayno dhaamankaas. Waxayna tahay maanta waxaanu socono waa inaan magaaladii kala badbaadino biyaha dhaamka buuxa. Marka waxaan idinka doonayaa inaad furtaan iminka biyaha si haddii maanta caw roobku usoo udo oo taa daruurta lagu taagane aanan magaalada u jeedin. Kan waa sahala tiraahdo laba saddex qoys baa degan, kan maanta geli karta ma saara. Dhibaato waxaa ka joogtaa kii kale guryo badan degeen iyo dad badan, bal sida ugu nabadgelyo badan ee biyaha lagu sii daynayo kaa daami aynu xoog isu geyno. Hawshaynu haynaa maanta waa inaan magaalada aanay biyo ku jabin. Aad iyo aad baa mahadsantahay.